kuwanwaa ahraamta masar waxay e ka mid yihiin toddobada mucjiso ee adduunka waa dhismayaal la dhisay qarniye ka hor lagu dhisay gacan oo aan loo adeegsan agabyada casriga ah ee aynu maanta u adeegsanno dhismayaasha oo kale waxay ka kooban yihiin dhagaxyo la isa saaray oo keliya haddana sidaasi oo ay tahay ilaa maantadan waxaa lagu wereersan yahay qaabka mucjisada leh ee hallaabuurka iyo injineernimada kulansatay ee loo taagay dhismahooda waxaa ka qayb qaatay in ka badan boqol kun oo adoon waxay qubuuro iyo taalooyin u yihiin faraacintii masar xukumi jirtay waxaa laga soo tabeeyeyey sheekooyin iyo dhigaallo sheegaya in qaybtood ay hoy iyo guryo u noqdeen jin oo aan loo dhowaan maanta wao mid ka mid a ilaha ugu badan ee ay masar ka samayso dhaqaalaha uga soo xerooda dalxiiska haddaba sidee loo dhisay yaa dhisay maxaysa yihiin siraha ku duugan axraamta masar waa mid ka mid a mucjisooyinka toddobada ah ee ay aadamuhu ka dhexleen dadkii hore qaabdhismeedka taalooyinkan ayaa ah hal xeraale ay taariikhyahannadu weli isku khilaafsan yihiin habka injineeriyadda iyo xisaabta ku salaysan ee loo maray dhisiddooda qorshaha dhabta ah iyo weliba qalabkii loo adeegsaday istulsaaridda dhagaxyadan aadka u culus ayaa ah sir qarsoon oo aan weli si rasmi ah la ysugu raacin ujeedkeeda muddo dheer ayay yahaayeen dhismayaasha ugu dheer ee uu aadamuhu dhisay siraha ku duuganna weli lagama salgaarin baaris joogto ah iyo qodis lagu sameeyo qaybo ka mid a qolalka ka dhex dhisan gudaha ahraamta ayaa sannad kasta laga soo saaraa raadad cusub iyo mucjisooyin aan horay loo arag oo weli ku duugan gudaha dhagaxyadan taasi oo ka dhigaysa ahraamta masar hal xeraale aan weli la furin xujada ku qarhsoon ahraamtu waadhismayaal ka kooban dhagax laysku dul saaray hab saddex geesood ah oo qaybta sare u dhuuban qaybta hoosena u ballaaran waxaa lagu sheegaa in ay tiro ahaan gaarayaan wax ka badan boqol xabo oo intooda badan ay ku yaalaan masar halka qaar kalena ay ku yaalaan suudaan waxa ugu caansan kuwa ku yaala deegaanka jiiza ee dhaca duladka kaahira waa kuwa ka e ugu waaweyn inta badanna laga soo helo raadadka taariikheed ee ugu ballaaran in kasta oo ujeeddo rasmi ah aan lo hayn sababta ka dambaysa dhisidda dhismayaashan mucjisada ah haddana taariikhyahannadu waxay sheegaan in faraaciintu u dhisi jireen taalooyinkan si ay qabuuro ugu noqdaan boqorradooda waxaa mar kasta laga soo saaraa gudaha ahraamta sanaadiiq xardhan far oo farsaxan badan uu ka muuqdo kuwaasi oo ay ku jiraan meydadka boqoradii hore ee faraaciinta oo halkaa lagu aasay waxaa gudaha sanduuqyada laga helaa alaabo qaali ah oo lala aasay boqorka ama qofka kale ee boqortooyada ka tirsanaa ee ku aasan qabrigan xilligii boqortooyadii kuush ayay ahayd markii la dhisay inta badan ahraamta siddeed iyo toban xabo oo kuwa ugu waaweyn ah ayaa xilligaasi la dhisay dhisidda halkii dhisme oo ahraamta ka mid ah ayaa lagu qiyaasaa inay qaadatay ku dhowaad labaatan sano ahraamta midka ugu weyn waxaa lagu magacaa baataalada ama haramka khuufu oo lagu maamuusay mid ka mid a boqoradii faraaciinta oo ku dhex aasan gudaha haramkan wuxuuna dhareer ahaan gaarayaa haramka khuufu boqol iyo afartan iyo toddoba mitir wuxuuna ka mid yahay toddobada mucjiso ee laga diiwaangeliyey iraadadka taariikheed ee ay ka tegeen dadkii hore waxaana laga diiwaangeliyey keedka dhaxalka gobaha taariikhiga ah waana goobta loogu booqashada badan yahay ahraamta masar inta badan ahraamta ayaa loo dhisay hab saf ah arrinta mucjisada kale ah ayaa noqotay in xitaa kuwa ku yaala goobaha aadka u kala fog ay ku yaalaan hab u siman sida xariiqda oo kale intooda badanna waxay ku yaalaan dhulka galbeedka ka xiga webiga niil ahraamta qaar ayaa lagu dhisay dhagax aad u waaweyn oo qaarkood ay gaarayaan labatan lama yaqaano sida ay isku dul saareen iyo waxa ay adeegsadeen ee dhararka intaas la'eg lagu saaray dhagaxyada culayskaas leh oo qaarkood ka badan laba milyan oo dhagax oo halkii haram ama taalaba lagu dhisay waxaa sidoo kale halxeraale ah sida dhagaxyadan aadka u culus qaabkan siman loogu jeexay iyo sida habka jaranjarada u eg loogu miisaamay gudahana looga dhigay sida guryo leh qolal kala koreeya oo qaarkood ay dhulka hoostiisa u qodan yihiin sida ku qoran diiwaanka ahraamta masaarida haramka ugu weyn ee lagu magacaabo khuufu ee ku yaala deegaanka jiiza ayaa lagu dhisay wax lagu qiyaasay laba dhibic saddex milyan oo dhagax tasi oo ka dhigan lix milyan oo tan halxeraalaha aan weli jawaabta loo helin ayaa ah sida ay suurtagal ku noqotay isdulsaaridda miisaan culayska intaas la eg leh iyadoo aysan jirin aaladaha casriga ah ee maanta la adeegsado waxaa la sheegaa in ay dhismaha ahraamta waaweyn ay ka qayb qaateen ku dhowaad boqol kun oo shaqaale kuwaasi oo qaabilsanaa shaqooyin kala duwan sida dhisidda cuntokarinta ya askar ku shaqaynaysay shaqaalahan oo u badnaa addoommadii faraaciinta waxaa laga dhistay nuucyo kala duwan oo dhagax ah kuwaasi oo loo qoray cabirre kala duwan si ay u sameeyaan habka saddex geesoodka ah marka aad bannaanka ka aragto waxaad u fahmaysaa sida dhagax weyn oo buur loo ekeysiiyey balse irdaha qarsoon marka aad gudaha u geshid ayaad arki karaysaa mucjisada daahsoon ee ahraamtani leeyihiin waa dhisma leh jaranjarooyin u kala leexanaya qaybo kala duwan oo koriyo hoos ah qayb walba waxay sii leedahay qolol kala duwan oo mid kasta sir u gooni ah ku qarsoon tahay qaar ayaa lagu tegayimiy dadka boqorradii hore ee masaarida qololka qaar ayaa keliya loo dhisay si lagu xardho farshaxan halka kuwa kalena ay yahaayeen kuwo lagu keydiiyey agabyo qaali ah waxaa sidoo kale ahraamtan ka mid ah taalada boqor mankuure oo ah midda leh dhismaha u eg wejiga liibaaxa waxaana taarikh yahaanadu sheegaan in ahraamtu sidoo kale ahaayeen tilmaan uu boqor walba doonayay in lagu soo xasuusto taariikhdiisa sidoo kalena la dhigo meydkiisa sidaasi ayuuna boqor kasta u lahaa haram u gooni ah ahraamta masar waxay ka mid yihiin goobaha soo jiita dalxiisayaasha ugu badan dunida waxaana sannadkii booqda ku dhowaad afar iyo toban milyan oo dalxiise waxayna dalxiisayaashu ka dhigeen mid ka mid a ilaha dhaqaale ee uu ugu xooggan dalka masar waxay sidoo kale ahraamtu soo jiitaan dad badan oo doonaya inay wax ka ogaadaan taarikhda iyo arrimaha mucjisada ah ee ku duugan dhismayaashan iyo sirta aan weli la fahmin ee ka dambaysa